Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaanay rasas niman ku jeela idan ku nawroona hadana riqdagaaliyo rafad koodu badana rabbigi rabdada doobadiyo reysan laga beeray nolashaan ku reeliyo rabbigi ruuxda nagu dhahay rabbigi xubnaha nagu rakibay lagu ruuleenaayo rastayaasha dhigiyo wadnaha nagu rusheenaaya sambab neefta kala reebo oo mari ku riixaya gowsaha ku ruugniyo cunadu rabada ay qaado rabbigi dareen laba rugmiyo garashan dhor raacshay isaga raxmaan oo bariyo raas qaligiisa allah wadaaga laga raayo iyo raxanta shaydaanka allah wadaaga laga raayo iyo raxanta shaydaanka miyow yiri ruuxa kale la yiri inkastoo rasaas la isla dhaco oo rag lagu laayo kama reysta aadmigu inay rumaysu sheegan waxa kale la yiri ragu waa dhinta ama sa waa riiq qudreera war wali kale la yiri rag meeli ka dagaalama eesa kariiga ma waxa kale la yiri wax raaga ragu sama umarona dumarkana waxa kale la yiri rabbiyow run baa tahay run run sheegay baa tahay aniguna runtaadi mid rumaystay baanahay wali ka leeray reg wali barakeeya ina walaay korog madaraale kanagada war anigu qabiilkaygaba waxaan bartay markay dhahayn shabaab baa la dirirayna ee koor qabyaaladu way dhibaysay waxa kale la yiri hubka iyo rasaasti iyo rag iyo ciidanka israacay waxay cadaalo ugu raagayaan marun laga sheego xayigu raagi waayeen balayba loo xidhaytaa warciidankaas markay baxayeen ba way dardaarmeen waxayna dhaheen dadkaanu dib u laaban maahe soo daahi nooga cudurdaar markaa ma warbaa idiin haray war waxaa kaloo la yidhi baweyntiiyaa baraarugto baalihii hadday ba-een war dadkaad sheegaysaan iyo heer hiiraanba gefka uma dulqaataan gardarada ma yeelaan geerida ma diidaan war nin dardaarmay wuxuu yidhi marka cadowga ruuggiisu jabo qaarna laga reebto yaan loo rogin rasaasti iyo dilkiiyo bahasha reer reer warheedaa qofna lagama quustee qaraaba weyga su-aale qoorqoor qarnadiisu qaab loo dhaweeyiyo maanta qilma leedahay war qaraabadu waxay ku tiri xilkii cudu quuri maayo tallaabana qaadi maayo khilaafkana joojin maayo wuxuu qabayana la waaye maqoladtiisaa la daawan war goorgoor waladii marka horba meeli jeeyeen yaqid midinka taban qatimuhay war madeeyow lafta gareenba waa la geeyey qoorqoor keligiis khidmada u dhimanay maxay tahay arriyadaha waxaa la yidhi intahaanta qabada ah qaarka sare bannaan yahay taa kana qabyada tahay kii ka quusan diido annagu qaadan mayno war hadda dagaalkii galmudug ma qoorqoor uu qabilan yahay olkii tubaaka laangaan jabiya dheegi jari war anigu waxaan la yaabanahay labadeen nololaa xataa caliyada ka tegay miya qoorqoor turka kula shiraya war caliyada nabad iyo nolol kama tageene albaabada laga xidhay war caliyada taleefankii is halow war halow lahaay garanaga ilaah tuwal ku goobada waayay war calaa kulli hal caliyada iyo cbb ba waxay ku dambeeyeen nabadoonnimada madaxweyne xasan sheekh aan dugsanayna war dadkii sida xishood darada ayan ogeyn u hadli jiray inay dhahaan maanta madaxweynahan dugsanayna ma waxaa keentay soomaaliya heshiisa dunidana heshiis laa war caliyara wuxuu kaloo yidhi xildhibaanada ay matalaan dugsanaya aryaa guddoomiya madaala kalsooni ii muujiye uu ku yidhi warwar ma haysiine waa tii horay loo yidhi bal ninkii la noolaa kara haysa si nabe nimankii shabaab ahaa cid kastoo damiir luhu waa ku kacday beena beena khaliifii macalimow beesha ay ka soo jeedaan askar iyo macawislay tiro badan ayaa ka soo baxday maanta ugu dambaysayna fiido yaaggiisa ilaa jallaqsi ay cagta mariyeen ruungan wixii noogu yimaad waa iska kicinayna yeereena eebo fadhinooma yaalay dhaheene degmada buulo buurta waxaa ka degay wafdi ay hogaaminaysa kusimaha guddoomiyaha golaha shacabkaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad sacdiyo waxaana ka mid ahay wasiirka batroolka cabdirasaaq maxamed wasiirka haweenka khadiijo diiriye xildhibaano iyo saraakiil horta waa yaabaya sacdiya markay kusimo noqoto keliya miyay diyaarad qaadataa warwarkaaga dhexgeline xataa marwada qaranka ayaa tuutihii xiratay dumarkiina waxay dhaheen dagaalka shirkaan ku nahay war buskudkii
ii halwadi inta marti ii rootigi geed ka lagaaday arriyadaha samigay abdulla na waxa uu yiri oo nagaadiyo nolol qurxoon nabad la tuugayna qame nagaadiyo nolol qurxoon nabad la tuugayna qame haye abdulla adina gurigaaga atay war fadhi ma yaale dagaalka waxa ku soo biiray dawladda ingiriiska haye ingiriisna ma u xayd xaytay war ingiriisku ma macuusley buu soo diraya war meelaysan walka fiiriyaasan ma meelle ma eelshaal ee ku heli he horta liisa tareesa haday maanta timaado tilmaan noogama baahno arinta taala dalkeena taswiir bay ka hayaan arriyaha badan tareesa aan idin siinayna miyeydeen war warka waad waasheene xukayaha arimaha dibadda dawladda UK James Cleverly ee madaxweyne Hassan Sheikh Mahamud oo qadka talaafa ku wada hadlay waxay dawladda ingiriiska ballan qaaday inay dagaalka shabaab qaybteeda ka qaadanayso madaxweynaha Uganda Museveni madaxweyne Hassan la kulmayna wuxuu yiri waxaan diyaar u nahay inaan garab idin ka siino hub iyo risaas si shabaab la soo afjaro warnamiyo waliin doona ma shiidina kaadoonki koonfur galbeed buur ka baa ila bakoola askiirinya geekana furun leeyar buur ka baa walaabi buurti baalo yahayeen hureen warmadeeyo arintaas lafta gareen raali ma ka yahay war lafta gareen wali taliishi ma doona waranu waxaan ogaaday dagaalku inuu dhab ka yahay madaxweynaha Hirshabeel Cali Guudlaawe salaam markuu cadaalad tagana wuxuu yiri dagaalka waa galeyna waana inaan degdeg u galno iska xoreyna cadawga aadan yabaalna mar dhaw dadka Soomaaliyeed aanu bishaareynaa inuu xor yahay ila xarreerana aan soconaayo inta ay cadawgu ka joogan dalka Soomaaliya war axmed oo waxba xiiqin oo Hirshabeel aadiga waxba kaama gelin qorqor muxuu yiri war qorqor wali baaray maalinkeenu diid wuxuu na yiri maya ma ogoliine maya oo marnaba yeeli meelno war war ma haysiine qaraha lagu xiray xafiiskiisa ayaa maanta lagu dilay Allah u naxariistee gudoomiyihii degmada Qoryoole ee shabeelada hoose Sayid Cali Ibraahin Xasan waxaana la yiri qaraha shabaab ka dambeeyay koofur galbeedna waxay qaraha ku eedeysay inay shabaab ka dambeeyeen waana gudoomiyihii saddexaad ee degmooyinka gobolka shabeelada hoose ee muddo kooban sidaan oo kale loo dilo waxaa ka horeeyay gudoomiyihii degmada Awdhiigle Maxamed Aways Abuukar gudoomiyihii hore ee degmada Marka Cabdullaahi Axmed Cali Waafow ee maanta ugu dambeeyay Allahu naxariistay gudoomiyihii degmada Qoryoole Cali Ibraahin Cali Xasan wartaasi maana wax kale ma la way wartaasi yaan baareen dambiile waxba kama dhibaan dulmanana waxba uma taraan arriyada haad suudali haysin ma waan hore la idin dhihin geesi waxo go'aan saada uleyso aan ba geeriyo geesi waxo go'aan saada uleyso aan ba geeriyo warwar ma haysiin taliyaha booliska gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay gaashaan la sare Mahdi Umar Muumin oo loo yaqaan Macallin Mahdi war Macallin Mahdi lama suugado waahay haddana taliyaha lama suugado galmudugo waahay goormo booliska u xub siibtay war Macallin Mahdi taariikhdiisa haddaan idin sheego maxkamadihii uu kamid ahaa wixii ka dambeeyayna amnigu ka shaqeynayay sida ay u dhuntaana uu yaqaanaa nimanka umada dhibay muqdishana luuqay ku gabadaan bay inuu uga daba galaan rajaynayna haye Macallin Mahdi yow markaan muqdisho ma horey rabta Macallin Mahdi yow muugan muqdisho ma horey rabta war waxa la yiri ciidanka nabad sugudu waxay soo qabteen shabaab guriyo hub ku haystay waxa soo ugu darneed markii la soo qabtay nin iyo naag hal guri wada degan oo shabaab ah deegaanka Daru Salaam kaaga daran isma qabin baa la yiri marka waxaan la yaabay nin u jeedaluhu wax kasto xun waa banaysta war ninkii dhiigga muslimka banaystay inuu gabar islaamay iskala seexdo waxay la tahaa habana war Macallin Mahdi ayaa nabad suud ahaayaa lagu yiri war maxaa salaad miyaa idmay Allah wada uga laga raaya iyo raxanta shaydaanka miyuu yiri rasasnimanku jeceyla ciidankuna u roona war rasasnimanku jeceyla ciidankuna u roona haddana riiq dagaal iyo rafaadkoodu badanaa warnimay war ma haysiin caasimadda Ukraine maalintii saddexaad ee Ruushku duqeyn ku wadaa Mareykankuna waxay leeyeen hadda wixii ka dambeeya Ukraine waxaan seenaynaa difaaca hawada hadda duqeyntu Soomaaliya kaliya kama socoto hareeraha adduunka dabaakoolcaaya holaacaba haya dad baa isu haysta abiin iyo maalin wali kale leeray
قال الله سدغال با لو قيل ديايا قيمه نلشا لقسارنا يا خلد با قلد لغو سحيا maro goga haway igale aradayna joogniye isbitaalada wadankeena keeba uu ajiibsan casri ugu fiican adayn baan u hayaayo alcaasima la yiraa erooliye dhalan cid kasto maanta joogta aa shaqdo u codaysay aa qalba tahay ama han bulshada inay culula bal ula dhagihina aan ku casuuma maqalkeena isbitaalka caalamiga ah ee alcaasima